marka soo kusugan tihiin sanad wacan ee mujirtiniya baxdayada ama asxaabtayda aynu ku wada wadaagno aan barnaamijkan hawada saaxiibka ka wada naxayo waatay dhegeystayaal waxaa bilaabmay sanad jadiid ah waa sanadku waa 1439 bishu waa bishii muxaram waa maalintii labaad ayay maraysaa maadaama ay maalintii labaad marayso inakuna aan shalay toole ay ahayd maalintii ay labaad inagu beegay nasiibkeennu waxa aynu maanta ku furanaynaa barnaamijkeenna aan maaso ka sheekaynaysaa hijriyada oo aan ku baranayno diin sanadkeenna islaamka oo magiciisa la yidhaahdo hijriya maasadaasi abwaanka dhalinta yar ee soo diyaariyay isaguna waxa uu ka qayb galayaa bara fanaankaagu oo waxaad garan kartaan inaga oo soo wadnay maasooyin badan oo aad ku garan doontaan maasayahanida dalkeenna ayaad mar gadaal ayaad ka sheegi doontaan ila wada dhegeystaba asalaamu calaykum alo may maqlaysaa si fiican ma kuma maqlaa si fiican khadka si fiican baad ugu jirtaa haye maasadii inoo soo daa sanadka jadiidka gudahaan kolay ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaana ummadana rajabati kolay waxaan leenahay sanad wanaagsan sanad barwaaqada sanadkii caafimaadka sanadkii baraaraha iyo sanadkii wanaagga inuu noqdo insha allahi ayaan u rajaynayaa intaa kadib kolley waxaan ila wadaagi doonaa usaa soo sheegtay maanso ka hadlasa hijirada insha allah waxaana ku bilaabantay sidatan insha allah deleyda maansada niman degi aqoonoon habka loo dallaysimo baran duur xulkeedoon ka dabaalan karin baa dhilqaaf ku curiyo godka dalad u yeelee goortaan dabka u shido kuma daale ereygo mahakada diglaynte waxaan ahay darweeshyada murtideeda bihin iyo darabteeda maale maantana docdaan rabo aan ku daadaheeye idinkuna dadweynow maqaliyo dareen wacan bishadooda nawdo jahli degay kaskeedo daxalaystay maankiiyo damiirkii wax lixi jiray oo garaad babaaliyo dadnimada ka hoogto sida duunyo xoolaad dawliga libaaxiyo halkuu bahal ku dilayiyo aan garanto taw daran sabar iyo hogaaniyo dheer celinayaa jirin dulmiguna u yahay sharaf oo daayinweynaha dayixiyo cadceediyo xidigaha dusheen iyo cerka soo daroore daruuraha godlada iyo dhulka dooga bixiye dareemadu iskaadiyo dadda doobinayse maraakiibta dunidiyo dooyuhu mushaaxan dolahaanba koonkani dejiye habka u dhigay dafiroid smotis dagobyada engegan iyo dalagooda timirta ah dundumada ka caabuday markuu daayin weynuhu diinteenna sharafta leh digniintii ciqaabtiyo dastuurkii xaqsoorkiiyo axmednimo u soo diray ewdaaha nebigeen qaybkii asluubtiiyo kartidiiyo dulqaadkiiyo mustafaa u doorbiday kadamanaha diimoon dabka ay ku quban iyo qadariya layidhi xumo ma dayicin rasuulku eh diinteenna awgeed waa kii dadaal culus u holladay daraaddeed darbiyada makaad iyo soc kastana ka sheegee xaqa soo daliishaday dabka qaar yar mooye duqaydii kufaartiyo dumarkiiyo caruurtuna waa qayb dagaal iyo dirir iyo colaad iyo dibindaabiye iyo ay dibta kula dullaameen balse ruux daciifoon hami durugsan wadan baa ka damqada dhaleeco samir iyo ka damqada dhaleece samir iyo dulqaad buu rabi deeq u siiyo samir iyo dulqaad iyo dabci iyo akhlaaq buu rabi deeq u siiyo kuma diiqad gelinine hawshii u daaray dardartii kusii waday wax dabaalan goortay ugu daafad waayeen xaqu inuu dilaaco dadku wada ogaadana warwarkeedu daashaday duqaydii qureesheed jir dhaxsoon iskugu imay kii aadan diidee u kufiyay dabteen iyo iblaystuubka soo xidhay waxay doodi socoto kolba midi dayaanada dulicdiiyo go'aankii
qaybkeena sharafta leh in la dilo la meel dhigay dir kastana hal wiil iyo hubkiisii diyaarsado dabadeed magtiisana dulahaan la qaybsado dayin baa gargaar iyo hiil ugu dambeeyo wax damqare ka dhowre waxiibaa ka soo degay sirtoodii daboolnay jibriil daaha uga qaad hijiroona daahow warkoo diira lagu siiyey madiinuu dal doorsado go-aan loo darxaariya ballan baa dabnayd oo fulinteedu diintee gabalkii markuu dumay gudadiisa laga reen gurbadii rasuulka dibadda ugu soo baxay dayn baa awood leh ducaa iyo qur-aan buu ku akhriyay dushoodo indhaha daboolmo lulaa loogu dawgalay joogay ka daateen dabadeed rasuulka dibyaraan ku dacalmaray daybkeenna sharafta leh degmaduu jeclaa iyo maka laga dalaandeli durba guura dahalle inkoo dadan habeennimo dhowr saacad dabadeed wiilashii dilkiisiyo warna inay ku dooxaan loo diray ambaabare iyagoo dardaran bay iriddii ka daateen caliyoo istuubo isku daday gu-iisii darmadiisii ugu tage daba fulasha qoolkii guldarroo la darisiyo ceel bay kaga dareereen markuu waagu daalacay darandoorii sheekada dadku ma u wadaageen doondoonkii raadcada madaxiisa dahabiyo ma la saaray duunyo kooxda gees ma loo diray geesigii dadnimadee maalintay u daran tahay xataa inuu difaaciya diinta lagu yaqaanee sadiiq loogu magac daray iyo daaha nabigeen god bay dala midhaahdeen raadkoodii dabayl iyo shibiraa ka daba maray godka daamankiisana caaraa daboosho ku dhahaaday xuub badan ogow daakhilkiisana wax kastuu dalool iyo daldallaac ka fiirsaday sadiiq baa dul oodo kii ugu dambeeyo celintii dul saaro abeesaa durayso dabnihiisa aaxiyo sabab cabasha kama bixin dacartiiyo sunteedii isagoo dubaaxsho didid wada darooro doorsamay jirkiisii xabiibka dareemo ka daweeyey halistii waxaa soo dul joogsaday cadowgii ku daba jiray balse daayin weynuhu daah buu ka saaro gargaarkiisa doorka ah ku daryeel xabiibkeen raadcadoodii lagu daal duulduul warkoodiyo laga waa odhaah dagan saddex maalmo dabadeed saddex maalmo dabadeed dulicdiiyo hayaankiyo safarkii u door xulay intay dawga dheer iyo dusayeen tallaabada sureeq oo ka daba tegay durbaduu bildhaansaday dhulka wuu la degayo boqol baan wadkeegiyo garan dabargo eede damici u been sheeg mucjisaa la daristo damici u been sheeg u damaanad qaad nabad dabadeedna nabigeen dadkii reer madiino geedaha dushoodiyo baaraha ku joogo caleen dooga lulayo dayinkeen ku simayo sacabiyo durmaaniyo farxad farxad ugu dabaaldegay waa maalinta kulley aw sanadka islaamku ku ashtaysan yahay ee khadraay ow nabigu garwadeen ka ahaa hijrada maalinta xaq iyo baadilku ay kala baxeen insha allah aad iyo aad umahadsantahay kaas wuxuu ahaa abwaanka yar aynuu soo diyaariyay waaba iska siiradii rasuulka oo socota dhalashadiisii ilaa iyo markii uu maka ka baxo madiine gaadhay dhammaanta waxaan leeyahay inaad soo garataan abwaankanaasi yar ee da-da yar leh qasaayid baan ku furanaynaa qaybtii suugaanta kale waa qasaayidkaasina iga gudooma qofka qasaayidkaasi qaadaya iyo abwaankaasina idinkaa idinka sugaya dhegeystayaal alo asalaamu calaykum
وعليك السلام وعرفك يا جزيل كسؤال في الجديد هيا عرفك صوره وصلنا بعنه ونكسني وشرع مبارك يا الكل أنا هاي صلنا بعنا خليان متجرن سأبوان كاسرة أبوان كنت هسه لا ما ضميت كود با متك تجرت مرة أبوان كم أبوان كم عشيم جرنا يا لكن ما حجرنا قصيدة وحكوا قارس مرة حاسم خروج هذا يضم ما صنت عرفه بدي سنة. أيا توحيد كرع تلا هاليلو أيا توحيد كرع تلا هاليلو وقنا محمد يا باشي ستقليل محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك الصلاة والسلام الله استيال قصيد كاسي يا أبو محمد يا رسول الله أيا اللي بيقبل بكيس تجا أو سمسم كي بيها سوء عدا وعدكي ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته خضر الصبان صباح ونكس صباح ونكس سند وعنا وفلوس سند وعنا ونكس اسمع كل أذكر ودرت ها وروع دادي برنامج كويان مر مركا مستر أميك يو همبلية دي سندكا وسوي هجرة كون أفر بقولي سقالي صدن مركو رادقة يفا سوي خان قرارت نوجر يقود هم بشقالها وحن ليهاي سند وحن أو ونكسن كل عام وانت بالخير أكو بلا بدد قيدة أو ريسا حاجي أري ريال سوان شد دي فيلاش لبقنا بسيد دوي ويان يحاسكي سوليوة يحاجي ياسين علمي عبدالله يوليوة garaal le horta maanta shalay tulay salaamu suudaan maanta waxa aan doonaynaa inaad garataan aan waa barnaamijkii barfanaanka weyn barnaamijka toogashay bal heesta qadar ka dhawaajid aan waa qasaad dhamaaday ayuu haa hortaas ayaa la gartay laakiin bal heesta dambe iska sugbaan koor laha waay bal ku waa tahay dhageystayaal waa barnaamijkii barfanaankaaga ayaynu bartanka kaga jirnaa qasaadkaasi oo inuu qaadisay Maryan Xasan Xurriyo qasaadkaasi ereyada ayada iska lahayd laxankana ayada iska lahayd hambalya ayaan leenay qasaad maaha laakiin waa sitaad ayaan filayaa sida uu socdo ee isku dhacayo waa tahay waxaan gudagalaynaa qaybihii heesaha kale ee jacaylka iyo fanaaniinta waxaan filayaa inaan dabar markaas waxaan doonaa waxaan seen ka sugayaa wixii daad yara ee maansadii jirada inuu tiriyo inaad soo garataan dhageystayaal wakas ugu gudooma heesta uu rusay السلام عليكم عليكم السلام ولا شيء سلو بحاي وحن صادر في أبوان ما أبوان كي ما صدق هذا الشيء كما ها وحا ودوابري ودوابري
وأنتم بانكرنا ولا صح صح أبنا صمت هاي ما قاعد ما تشيجي شو عارح حسن وين وهراء عدك أبحي هذا ما بقرنا سجلنا أبوا وفلانك ها هاي صي هاي صن وين هاي ما صمت شو عارض ما صمت هاي بوراتي خويك لبوقي حسن ده بيلجده طاله هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فرحكو صدو مقعيق وفادم محمد احمد ورابلي بكرة لها وحان كوكو قضي قبرك الله يفرح لها برامش كان معميلو عياد اسبوع ذاتين فادم صدو سيقف عنا يدقو شرتا برمعميش كان قادي قادي عجبية وان كهالي محال رهدا سمتر بالي رهدا كان يره هاسيا على عينك حرب وين تكتر فيها هاي كواحدة قرني بالبلاء يو هاجري هاسم هاوينكا بالي رهدا هاسم مقعدة مبقرنسة هاوينكا قرش بي هاوينكا يبوكوها سياد محال رهدا وحك لان هم يقولون لها هاسا هكلا وضلي قما قرنسة حربي اوكلا لا نوسو في بيتين كان نارس اوكلا هاسا هاي ما نوسو بيح بيتين مدوانينا عدد ما سنتهي جوهاري هل سؤالك يا ولال هل سؤالك جوهارك ويدين يا هاي ما انت لوود وحي هاي تشبلي لوود ورنكي ايا لقرنوي ورنك هذو ما قرني سمحي يا ورنك وان قرني ها ورنكي ورنك وديري هو أفق قري هاي هاي وورن حوق دير ويان ومحالي رهدا غاشانك ايا ورنك اللي رهدا هاي ومركا سامنا نوكو قرني يا ورنك مركا أفق محوك ليه أفكر بيه وشو كل يه هاي أفكر وقرين هو بسكولا يا مركب لو صورة أفكر أول بلا مركب مسكو هذا مذبع يا مسكو هذا مذبع مركب قرين بأفكر قرنا ورانا مي وران كسر أجا وأفكر وسني في على مهر وسوق أفكر بلا أول دحجة ورا كورا كل جود قال لي محل رح نقول قاسان يا ورا هاي قال لي اسمه هذا قرب يا فاضوي مي وعبر يا بير بكسر في هاي أفكر صرابر هاي هاي يستي لبعض أما دي حاجة قصيدة كان كنت رابطي ستحرى السوق مانية وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقعية في الكسان ليس خبرة سبنا مصطفى بارسنا مقعية مصطفى سود وسنة دونك سنة سنة وانا سنة كورة جيلية سنة كورة كنا أفر بقول السيالة سكة كأسلان كورة سلي مش مقعية دنا يا مش مقعية دنا ومحرم وين ما شاء الله ما شاء الله هاي مبروك مصطفى يا مبروك بانكو مبروك ما كويس خضرة ما حمرة هذه هذا ما تا سؤال ما تا دون أي نبي جدا هذا ee gaar ahaan qofar boo saado jumci kasta saakala fanaanka walaga jawaaba ee laakiin wax kaado yaa ama wax dheem bisiri siida naga ma waxaynaba dumar kale aad wax ku cusleen in ka dhana waxa qof kasta magacaysi weena lagu qoraa qof kasta jumci kasta sadawaad ka dib weena ka waxa la siiyay sax baa bishii ka dib adii lahayd dad soo taga soo waan samayn karnaa laakiin waxa magaca barnaamijku wuxuu ahaa bar fanaankaaga marka aadna inad qofka u faa'iideysaad garanayso qofka aan garanayn soo dikaaga faa'iideysto qof kale to oo aan heesta si garanayn mustafa asuuday doona haday inshaallah bismillah kareem heesta magaceedii ma sheegay qofka qaaday mustafa maxamed ma dhageysan doonaa raadow maqlin baa ugu sareeli haya هاي عرفوا عد كاس ما تقدر تعرفه عد كمان كاس ما جوا ذا عشورات فما جاي منو أنا
هذا اللي ما صرت اعرفه مفروض يعني kamid ah afgaaninta gabdhaha ee waliba gabadha kaliya tahay tahay waxaan muujinaya ee labaysay saacada alaale hadii ma san tahay gabadha yar oo soo ku soo biirsa afgaaninta ninka hiseedna ay qolka kaydka qaar ku dayaalin hadii ma san tahay deeqay aan waxa heedkaasi lagu soo gaarsiinay waa joohara aadan cashuur heesto waa heestii aanan waxa erayd iska lahaa waa xasan cilmi adiyan dhahdo aan laxankana waxa lahaa xamadaadan heestii saddexaad maalmo soo qabto عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سنة جديدة الله يعينك وسلام سلام وحنا كشباب يعني حفظت الدرس يا سيد هاي الناس تقول لي إنك أنت لدوني ما ها يعني أنا حبيت الناس راح تقول استفادنا أحمد الناس تروى كثر هذا يا دماغ سنت هاي سهلو سنة عن الناس
السلام عليكم. وعليكم السلام وعرفه قوسا نقطة خضراء. هاي عرفة بديدة. واحد قال صورة أحمد جالس من جالس نوح وين. شحلوا فلاريو مشغلات يالو يشوفوا في العادي تشعوا يبو أبوكي فجع يبو أبوكي ولي وحن فكريا يبو إيه فافو الله وانك في غيائي عرف فافكا عن الوخبي الله أكو بركي عودكا عن أدنان بعد هجر لان نوغو دي بسو هاو بناني تبي خدوش عن هاي وحن بحن هاي من عبي عبدان يمنو ما كهرنا على عدنا في سلمين مسكتي عن منصة بسا إذا كنت مثلا وحبا ورنا يا أصفاد أصفاد أخوية أنا قصنا خجر نسا جماعة دب سقالك يا بركة يكا لانيكا أوكي سقالك أنت كالك بك برامش كان بلعبين لاي عرفو أي السلام ورحمة الله وبركاته سند وراكسن خضراء سبنو قرتي محمود وصولو السلام يا ونو هذا كو سلام الناس سند وعنو وراكسن يجمع مباركة يقول لنا محمود إن شاء الله وإن شاء الله ولين بيه ديو كيمبا أي ونو هسكو الله كالفوغة عقودي هليدا هي نوحا قادة سرودة أحمد صح الله ونحرستي مقرد وكا أقواكو حسا علمي لا حنقول له كل عبد الرحمن علي بن ملاني أضد قشيلة ما عبد الرحمن علي لا بد ده يجوا بالناموسة وكان سنة ذناش من نير الجنة هذه سعدية عثمان هذه أبو ما أنت هاي محمد وأنت ما أنت عم حي هيدي عم في ليا إني كاير أصبح ذي أستسي أبغى كسمة وحبا وحبا ما لي معك أما عدو بشيء لا ما نجا أما عدو بأي شيء لا ما نجا هنا أتعب عدو بأي قرط برا مجد الله سنت عدو ما سنت محمد هم بلا يقول أيوه أنا بدنا يرد صاع عبسي أيوه ودعي كرتقف وبلاد المذكرة أيوه أنا أقول لك شيء بدون هدي له مرحبا يا بدون مرحبا القوم الرئيسة وبعود الله شيوخ فلان ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته اسمان عرتا صدو سنة وانا اكسب باقلان سنة وانا اكسب باقلان سنة وانا اكسب باقلان سنة وانا اكسب باقلان نمان بمضى مسلمة كميكس تجوتين سنة وانا واسم بينا سنة كي قوشة انت مسلمة اللي بعد اسم برمان ينا الله نبط سيو قوشة هاي العملية انت هدا نقول ما دقيتها نقل ان هستا ايو برامج كحضري واحد دوني ما تنا فعلا يركب هي ورقة ee wara qorto waa ul dheer oo sidan u jirridiga lagu mariyo kale ee labadiisa in dhererkiisu in qadaray labadiisa qoonana bin kuleeyo birta dadka dadka kale kuleeyo wax la jufi birta ul dhakoro kuleeyana way yubanto waa la tumaa sida midida iyo seefta loo tumo iyo loo tumaa sidoo de u galo isagii gaashaanka waa la soo feeyana ha waa la soo tiyaa sidoo u galo
marka waa sawir ku banoorin laha ee marka tawarka uu yimaado barnaamijkan aad ma khabar aad igeyna ma ku abinay sanad Soomaaliye horta heesta waxa qaadaysa waa rooda ee Axmed Allahu naxristo heesta uu kala fuga ee habeen wanaagsan baan leeyahay iyo subax wanaagsan iyo jumada mubaarak iyo sanad wanaagsan barnaamijkan inaad halka ka sii wadiyo inuu hanbaleeyo khadarad aleekum asantahay ismaano salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh bal iyo way maalintii hore ayaa warka la garan waay jiray hore ee heestaasi waxay ahayd kala fuga fooshiyo ilmadu kala fuga waxaynu ugu qaadaysay codkeedii fooda axmed allah uu naxariisto axmed xuseen jigjigaawi ayaa ereyada iska lahaa isagana allah uu naxariisto ereyada aan idhaahdee aan laxanku waa cabdiraxmaan cali xirsi waxaan kusoo gabagabeynay intaasi barnaamijkeenii iyo qaybtii heesaha intaanan ka bixin aynan dib ugu laabanin waxaa maantana ii mudo oo martii ah waa wiilkii dhalinteera ee waanka isagu ahaa waa daa-uus naxalada axmed daahir daa-uus oo maalintii hore aad halkan la joogay isagoo jimcihii hore axmed maanta waxaan filayaa inuu inoola socdo oo salaan uu u dirayo dhammaan ummadda islaamka axmed haye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ونكسن يا قلام وعنو ونكسن اد ايان كو سلام يا استاذ حقا ايقو سو مرتقاضي وحان يجي على هاينا السند كان مسلم كاوليد اولا سلام ودامان مسلمين تو ملك سيجوغان وسند اد نوغو قال ودحال عنك دحال يا اصحابي كو كا سند كاوليد وحان سلام يا مسلمين تو دان قال هان امد جمولي دا جبوتي madaxweynaha wadanka Ismaaciil Cumar Geedle iyo madaxweynaha Khadara Maxamed Xayid dhammaan shacabka oo dhan bulshadeena wariyeyaasha fanaaniinta wax walba hadhay ee sanad wanaagsan ciid wanaagsan maalaha adeer maazan tahay axmedo waan kuna waan kula salaamaynaa sanadkaas taa salaanta hadaan dib ugu laabanno barnaamijkeenii waxa aan maanta heesahi aan saarnay hadaan dib ugu laabanno waxaynu ku furanay horta hees kasoo ku waxaynu ku furanay aan maaso jirada ah oo uno triyay abaankii dhalintayara waa magaciisa way soo garatay gabadhinka si magacaabeed u tiri maa garanayo aniga ayaa idiin buuxinayaa waayo waa inaad barataan abaaninteena kuwa heeso kuwa gabyo iyo kuwa laxanka sameeya anaad barataan waayo waxba idiin faaideeyaan afkana waa idin baran waa kuwa xambaarsan dhaqanka iyo afka waa dhalinta soo kacaysa ayuu ka mid yahay waa waaberi cabdi cilmi aad ayaan u salaamaynaa aad loo kala geeyay Soomaalida aad muslimiin ma soo inkisana waxa ay u badan yihiin xagga diinta ayuu badan yahay ay tahay sidii rasuulka iyo amaanta rasuulka iyo amaanta qasaydu diin uu badan yahay ma soo inkisoo aad baan salaamina wadaa qasayda badan muslimiina halkan way yaalina ayaa fanaaniintu qaadan sax aad ayaan hanbaliyeenina sanad wacanna waan ku leenahay in hasti ama qasadkii horeeyay waxa uu ahaa Muhammad Rasuulullah Mariin Xasan Maruux Xurriyo ayaa inoo qaadisay Mariin oo maanta iyo jumci horeba ay naga maqneyd Mariin waxa iska lahayd ereyada ayada iska lahayd laxankan ayada iska lahayd staadkii aan ku furanay barnaamijkeena in barwaaqo heestii Samatar Nuur ayaa ku xigtay waa dhow Xasan ayaa ereyada lahaa laxankana Cali Farax Anan iyo Johar Aadan waa Xasan Cilmi ayaa sameeyay ereyadana waxa iska lahaa Maxamed Aadan kala fuga ashii ilmad waa rooda axmed allah uu naxariiste iyo ereydii axmed xuseen jigjigaawe isagana allah uu naxariiste wuxuu dhintay gumaantood allah uu naxariiste ereydana waxankana waxa iska lahaa cabdiraxmaan cali xirsi intaas ayaan kusoo gabagabeynay dhammaan barnaamijkeenii intaan dib ku mi doono jimcaha dambe dhammaantiin waxaan kaga tegayaa sanad wacan oo wanaagsan iyo kulanti dambe oo haboon waa soo diyaarintii khatra samoon farsamadii sacdiya cismaan aniga iyo sacdiya iyo abwaan axmed daahir axmed daawus waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaan allah